بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا رسول الله ايرو تي في يبرنامج شدني تحناها يتكلم ساعتين وبرنامج ما انت رنتي عم كفاك زيتونو سفر كي دوان ودرك مريكة كوتاقي موسو عبدي يو حرتيسا برنامج كاسي ايام فاق زيتونا وها برنامج كمان تمرتيقوها ذهبنا اوز استاد مدن عبد السمد ابراهيم نقاية وانت بدان كفالو دا عرمهان برفصور كسولو ايرو تي في أيو تي في وان دواي وان ما سنتين وياي هاي إن إتا هذا كجد ب إن وحنو جد كده دونا طبعا إن والله غوا حي سمالة أي ترى ده سمالة ده ما المهم با يا أسبوع عام با وحقد لو فاقد هي سفر كاسي ومصيبة حكوت له دارك مراجعنا يا وحيا با هو كلا كل مي هذا با ما أنت وحنو سيجوني وياي جد دونا نحر كا سفر كاسي يا وحى ودارني هاي سؤال شيء ذكوا بعد إن كبسوا لوين يا وحى ويا marka koobaad ya ka dambeeyay safarkaas moosabiix iyo koodis ay ku tageen dalka mareykanka bismillaahir rahmaanir rahiim inta aynaan bilaabin safarka cidi u yeedhay nimankaasi waxa weeyii saashi waxa weeyii horta u jeedada meeshaasi loo tagay maxay tahay dadka shacabiga waxa loo sheegay in i'tiraaf iyo aqoonsi dowladda mareykanku أي سوماليلاند لو غير رادني وهو أي سوماليلاند ولا اعتراف كرا انترناشنال اللي مركب له دولة بدن أولي أولي محام كل هذا جرك سهرن بعشرة وأن من الاعترافين تايوان بعشرة أو لا دجال كل بعد الدنيا كان ولا الاعترافين كوسوفو أيا إن لقى إسرافين إن دي كان البولي الذي ديها waxaa jira biyafra ayaa jirto Nigeria oo aan dagaal ka dhacay oo aan la ictiraafin waxaa jira meelo fara badan oo aan la ictiraafin sababtuna wax kale ma aha UN2 waxa sharciga u yaala wuxuu yahay in wadanka in la isku ilaaliyo ay ka muhiimsan tahay wadanka jira in la kala googooyo midda labaad waxa weeye markaad ictiraaf rabtid وحوي عدة لجان جوينيو وإن الوح بدن ودين أتكو كل دون تين أي جيران دتك وقوي جتشوجا هرجيسة شوجا دتك حمر شوجا وح أتكو كل دونين مجرتو كو ويسكو أف ويسكو ميدا ويسكو دين ده حتى قبل دي لجا جوين ودم هذا كله وحكم دا إستيمور وحكم دا سادنا السودان وحكم دا إريتريا مركوده هراء qaar waxa weeye isku kalar ma hadda ma isku mid ma isku af ma isku diin ma isku ma eka qaar kood waxa weeye marka horeba wadamo gaar ah bay ahaayeen sida Eritrea oo kale oo jujub ay joogay ku qaadatay xaggan Soomaalida walidu waa dad isku mid ah isku afa isku diina isku dhaqana isku midaba isku aragtiya marka self determination ku waxyaabihii lagu helayay ictiraafka Soomaaliland ma hayso marka haddaad Mareykan tagto iyo haddaad Indian tagto iyo haddaad Ingiriiska tagto midna ictiraaf kuma helaysi lacagta maxaa ku dhacdaa mashruucan iminka haddaan yacni hadalka sii wado waxa weeye lacag badan baa ku baxday sidii aad shaashad weydiis markan dib ugu noqdo waxaa ka dambeeyey nin la yidhaahdo Dr. Fadlallah oo Suudaaniya Dr. Fadlallah waxa uu yahay nin maxaa ku raadaa State Department-ka iyo mukhaabaraadka Mareykanka connector oo contractor oo kula shaqeeya xagga Iran xagga Carabta Fadlallah waxa weeye intuu wax aan adduunyada ka suuroobay ma suuro gelin karo laakiin muxuu sameeyey tanina badiida lacag mana baa lacag diida waxa weey wuxuu la hadlay heritage wuxuu soo marti qaada marka la soo marti qaado ay meesha yimaadaan halkee bay tagayaan wey reality marka xaqiiqdi baa marka imaanaysa way and inta aynu u gudagelin su'aasha labaad waxa tuli mar haddaan la ictiraafaynin dadkuna ay wadaagaan waxaa jira aragtida Muuse iyo kooxdiisa ay qabaan ee ku saleysan iyaga inay shanta gobol ay wqooyo maamulaan shanta gobol marka la eegana awdal iyo sool iyo sanaag inteeda badan iyo togdheer qayb ka mid ah lama dhacsano maamulka Soomaaliland ama Muuse Biixi
marka inta aanan Soomaaliya iyo Muqdisho loo talaabin marka hore maynan hagaagsanayn in gudaha lafteeda bal waxa ka jira la eego arinta maxaa loo dafiraya maxay indhaha looga lalinayaa wasleeda horta waxa weeyaan boqol iyo shan sideetan dadka jooga Qoyo waxay rabaan inay Soomaaliya ahaadaan waxa cajaayiba haddaa tiraahdid ilaahay wuxuu ii dhaliyay ma noqonayo waxa weeye dee kan kale ku yaali maayo wuxuu ku leeyahay aniga ilaahay soomaali miyuu dhali soomaali baan ahaanaya okay reer awdal waxa weeye xoog baa lagu qabsaday markii lasoo galay sidaas weeye iyagana kuwan kale ee maxaan ku leedahay sool iyo sanaag labadabana xoog ayaa lagu markay dowladdii soomaaliyeed burburtay okay xooggii ayaa weli socda dadku raalli kama aha mushkiladda kale iminka timid waxa weeye beeshii dhexe dhexdeedii ayaa kuwii dagaalka u soo galay ugu horreeyey oo habar yoonis ahaa iyo xataa habar jeclo iminka la socda intuba ma rabaan okay waxaan arkayay video iyo wax lagaad hadlayo laleeyahay inagoo subeera wal dee subeera wal muhiimisa marka tab la eego ma boqolkiiba halba ma boqolkiiba laba debablationka intaa leeg adduyad way ku taqaanaa kongumaa ictiraabiso maraykanku ma dhigaya ma indhalaa ingiriisku ma dhigalaa ma indhalaa waa dadkaa dambeeya oo kaa horreeya oo mukhaabaraad leh oo wax walba yaqaan waxay og yihiin inaanay awdal rabin waxay og yihiin inaanay sanaag rabin waxay og yihiin inaanay maxaan ku dhahdaa aanay sool rabin waxay og yihiin togner inaanay rabin biorealism marka iyo wax walba og inay ina bixi iyo afarta uu wato ay ictiraafayaan secondly waxaana looba ictiraafayn waxaa la og yahay saddex xisbiga meesha jirta saddexdamuwa been keliya saddexdaasi xisbiga beesha keliya weliba beesha maxaan ku dhahda garaxasis marna maamul looma ogola meesha w magacun bay u jirtaa okay adduunyad way ku arkaysaa ninka markaa boor ma jooga ama ninka ceyrigaaba jooga ama ninka laascaana jooga bayskii ugu horreeyay human rightskiisa ayaan la celina aanay moogta aan jirin the right to associate or the right of association waxa weeye waa bilan iska ugu horreeya weliba dhinaca gadagursiga waxaba the right of life baanay jirinba oo intaa la iska dilo aanan xataa moogtahay marka dadka noocaasi maamulka noocaasa in la ictiraafo miyay la dhacsanaanaya mad filaysa jawaabtaydu waa maya wayahay waan kasii gudbaynaa markii ay tageen dalka Mareykanka social mediaha waxaa aada loogala socday oo baryahan adduunka social media uu kusoo biiriyey wax kasoo dhacay in talaabo talaabo loola socdo nimankii soo baxay ee Mareykanka ku socday waxaa la daawaday iyagoo kasoo degaya eerboorada weliba qeybaha bulshada caadiga ah dadkii soo dhaweynayeen ahaayeen dad yaroo kooban oo marka horeba dee lasii diyaariyey halkay lahaayeen wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka roog cas noo dhigi doonto dowladdii Mareykankan soo dhaweynaysa lama arkin taa waxaa kasii darnayd markii ay gudaha galeen iyo qaabka loo soo kariyay gawaaridii lagu qaaday iyo waxyaaba badan oo yacni caalamka dadkulana ay daawadeen maxay la kulmeen ma wixii ay doonayeen oo mutaxan bay la kulmeen mise weji gabax iyo dhibaatay la kulmeen horta nimanka ka tegay Hargeysa niman dhawaa nimanka dadka maamula wey niman caqli daran maha oo caqli xun maha waxaa la kulmi doonaa way sii ogaayeen laakiin dadka masaakiinta ee aan waxba garanaynay Hargeysa jooga ee cashuurta laga gurayo kuwaasaa been loo sheegay ictiraaf baan idiin raadinay baa la leeyay marka adiga waxa weeye fallalla uu la hadlo maxaa ku dhahdaa nimanka la yidhaah heritage ee heritagena ay fiisa dadkan u soo samayso fiisaha ururada iyo organizationada waa loo sameeyaa meel kasto ee biyada tegaya dee hadda dad iska socdo oo urura oo isku urursan dowladdu intay u timaado roog uma dhigto dowladdu dowlad bay la xidhiidhaa dowladdu system baa loogu tegaa dowladdu madaxweyne iyo ray madaxweyne ku-xigeen iyo waxbay leedahay laakiin adigu marka aanad ictiraaf lahayn marka aanad wadan lahayn marka aad waxaan u dhan adigu khayaal aad samaysata ay tahay dee cidda kusoo dhaweynaysa waa inaan kii kula qabiilka ah unbaa baabuur yaroo jajaban kuu keenayo kaasaad raacay makhaayad yaroo iska miskiinana waa lagu geyn sawiradiina iminka way soo baxayaan berigooda waa la qarin jiray
لكن ما كان بيدي موبايل كيف أصوره مركا أنا بحيو طبعاً كي كلام ما يرديها واحد أيوهيل أيوهيلين نين كذا بوسيين نحن كل هذا ما لها عرتيا أيوهيليني تقول وارك هي هالكار فريدا ما قرأت مركا وحي كل عينا هالك يغنو يوجي ما أنت واحد فيلا يدتك عسي أرجسي شو كان ويوجي وياي أنت وياي أنت هيرتج مركي أي سو قلان أو يعني وحي وقبطي موري وعطي ضاد بي وفرطي ضاد دين وعلى الدعوضي مركا ضاد داس يتبضن أو أرجيسة أما د سمال لنا دعسن أد بي وحرا حناقين أو وحي فيلا ين وزارة الرماد بدا أما مضح دي مركا كان يمن دورته قد يد لقاح لينا نقطه قد يد جوني جوسد لكن وحي لقاح لي أرمى جوني أو سيدي لبشر كذا ذو كلا أو برافة تبضن بقى عروضي dad kaasi arooday ma wax leedahay ayuu ku loodinay arooday ma ahayn dadkani u maqan way ogaayeen waxa la sameyn doonaan wallahi ninka mareekan degan ee international community ga yaqaan in arooday ma hay because already wa ninka rodiga in isaga uu la mid yahay oo meesha uu iska yimid inuu sidaa uu ogaadaba yahay maxaa laga heertay dawlad ma نبى محاكم يسوي لفتيسو كونتراكتر أو سيء كونتراكت ونبي عمل لغير يوي مثلا لفتيسو حكاك اللهم يسنا يعتقد كان سومالي هي سوما نقول كان قبل هذا سومالي أنت أصل عكس ماينية أوكي العكس عفرت مليان للشيء جيو أيوم بو يسوي حلا عشان يملك شير بو خبني لكن ده ما كان يكره وزارة خارجية وزارة خارجية هو وقتكم بحنا يسوي من هرجيس الدولات كذا كيمي وأنا وح الله ليه وح شرعي دولية أنا إنترناشنال يجري وقتكم بحنا يا مركا أوكي ده وح خيال لورد جاي وما دام ساكن تا أموي خيال كي هذا مركا أركان حقيقة مركا أركان تقارب عروني لكن وح قب مركا وربين سيو كذا هنا خيال وح نتاعي وأنا عروني واحد شر أن عشلا ذو لفا فيه وسوشيال ميديا قبصلي وجرب كم موسم به يعني بدت كتر سنة أو يلي هين دور كان كتشبني العقد يدي ويا خسارتي موسى نسكمان رجينه إنه إنجيو هاستو أردتها مركز عرقته اعتراف كل الرادين يو ثم مال اللي أنت عن اللي هي واس والدولة معك وصو بحية وده واحد وين جعيل wishful thinking يعني جعيل أنا جعيش هاي لو من روح قبيلة دولة من روح قبائل كلا أو نا أو كل دكان كم حب وين أنك تيد قبيل بعد صدق صنع شوكار فتن شوكار كنتن شوكار أش أنت يبدون تهجروا وحوي حمان ما دتك عمر يوم ما سمعي سنة سنة دتك أنا وقتي قاعد أتكلم من إنسان وليس عن لاين ويو سوماليا هن لاين وحوي لبعتنا الله ما يكون من ملاه يتجي بس بوريس دل لاين إمك عاد ما نقان دوري طبعاً كان ماشي تكتي بس بوريس تنا عاد الله ما يقال سومالي ما إلا بيحب بس بور جبوتيان وستا جبوتي بان أي بولية قبل صومالين نوال حكومة بولية بعد يسوى إيتوبيان وأسل كيف أود إيتوبيان وحاوي حتى شرعية قف أهانيت بان اللهين دونكا ومركز بولي بدد صومالين المسافرية يسوى نساقي بس صومالين المديسي الشيري توشك كجو مركا وان مغلي مركا سبسوه نوضو دد كالان دبر كان كجن وان مغلي وحن مغلي يقول لي محاكم هذا بيلها كلها حتى بيش دحا يابرجع لي يابر يونسي وحكش يقول لي محاوي علي من قاتين وحن مغلي يقول لي قول قلبسي يكوى عرتيك يكوى عرفية كل كوربا ويقول تدك عدو كشي يوان كم مغلي ماشي لكن محاوي تدك عدو ما هو صومالي صومالي قبل نمشي وقال ولا بيليه نكاي ساقه هرجيسي جوغن ولال بيلي لكن هذا دد ولال نيمدا ديديسو او جنسيغا ديديسو دنيكا نينا جنسيغيسا كما بدل كرتي ويه ويه وحنا يمننا ان السفر كان مركان كان يمانو سيدا غود ان جوغا ان هيريتاج يو فضل الله مركا لغا يمادو ان وها جرو شخصيات ان ريرا ودلا او جوجل حاريال وها وفتغان ان شخصيات كاسي أو رنتي إن برشلونة مركز لنا على جاي يقو ده احترام وين هو حيان لكن أنا لقفي لأن هالكان هنا يدي يكو حدا يسوي ويان إن مركز أركتهم أديكو
xaaladda ka jirta gobolka aad ka timid iyo guud ahaanba gobollada waqooyi iyo waftigaan meesha tegay iyo shaksiyaadka aan ka hadlayo, maxaa kuu soo bixi kara, maxaase dadkaasi ugu wacan in ninka am dhulka ama dadkiisa ama isagaba shaqadiisa oo galeen inuu soo dhaweeyo oo u gobol xaaro? Horta Faysal, dadku waxway baran karaan, buug way akhrii karaan, way xafidi karaan, shahaadada way qaadan karaan, intay doonaan bay qaadan karaan. Laakiin qofku waxa uu yahay Ilaahay baa u dhaliyay waan u yahay. Waxa weeye nimanka magaca musiga la waaweyn ee wax la moodayo waxay taariikhdu intee badan qortay ay u eg yihiin reerka reer awdala raggaa waaweyn inaanay waxba ahayn. Waxa weeye sababtoo ah ninku haddaan u garanayn halku ka yimid, haddaan u garanayn ciddu yahay, haddaan u garanayn inuu xaq u leeyahay inuu wax yeesho, haddaan u garanayn inuu isagu xaq u leeyahay inuu wax maamulo, haddaan u garanayn hadduu ku nool yahay uu jecel yahay inuu nin kale kabihiisa xidho oo kolba wixii uu ninkaasi ka baxa kaba uu ka baxa xidho horta cilmigiisa iyo garaadkiisu waxba nafma leh. Waxa weeye anugu qol ahaan ugama jeedo, laakiin mid baan sheegaya ku kasta ilaahow aniga ku ilo dhashayna aan noqday, haddaanu ninku wuxuu yahay kalsooni ku qabin, haddaanu maxaan ku dhahdaa waxa dadkiisa iyo isaga wuxuu dhameeya aanu ka hadlin, haddaanu cadka qariban ee wanaagsan u qaadanaya aanu iska dayni, horta anigu waxaan u arkaa inaanu qiimo lahayn. Marka dadka noocaasa waxaan u arkaa dee mujtamaca wax badanoo lagu shaqaysan karaa oo dhabarkooda la fuuli kara way buuxaan kuwa unbi kamid. Maxaa ugu wacan dabcan markaynu eegno bulshada Soomaaliyeed qaabkii u nooshahay, ummad walba hormuud bay leedahay dhinaca siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha. Bulshada reer awdal ee aqoon-yahanadeedada aadka u tirada badan ee dunida jooga laga heebeysto, maxaa ugu wacan in mar waliba yani qof iyaga ka liita oo ka hooseeya oo la miqaam ahayn inay u khidmeeyaan? Maxaa u sababaas le gundhiga muxuu yahay? Waxaa u sababa horta waxa jira dhaqan la sameeyey awdal, waxa ingaalkii dowladdii Ingiriiska iyo gumaysigii iyo Faransiiskii iyo Itoobiyaanka waxba isku qabsaday, dadka waxaa laga baabi'iyey, dadnimada lagala dagaalamay, magaalada Boorama markii la sameeyey odayo jigjiga iyo meelahan markii hore lasoo sameeyey ayaa lagu soo dhexdaadiyey. Waxa dadka laga dhaadhiciyey inay khidmeeyaan oo ay iyagu shaqeeyaan inay sax tahay. Inanka askariga ka yimaada xamar hadduu ilmaha dhirbaaxo, ilmaha maxaa loo dhibaaxay, ilmo odhan jiray, ilmaha yarbaa lu joorac askariga. Waxa loo soo baray dadkan ay kusoo koreen in ay khidmeeyaan dowlad ku nool maa inay khidmeeyaan kelmadaanu dowlad ku nool maa dowlad waxa jira kuwa dowladda dhaca oo dowladda wax ka qaata oo dowladdu iyagu ku shaqaysta, laakiin aan khidmeyn. Inay khidmeeyaan ayaa runtii loo soo tababaray. Tababarka noocaas waxa marka odayada aad aragtid way iska dhexdhexleen hadda odayadii, inamadoodiina way noqdeen sidoodii. Berigii hore hadday toban la keenay kun lixdan sano ka hor, maanta saddex kun bay yihiin ama afar kun, bulshadii oo dhan baa federowday oo shaqaalaha noqotay. Laakiin wax kasta waa la bedeli karaa. Waxyaabaha noocaasa tawrad isbeddel adag oo tawrad wadato oo moogtay waxba waxa weeye waxaa jari kara markaa ma jeeda la dagaalami kara ayaa loo baahanyahay. Haddii kale isma bedeleyso wayahay. Si aan usoo gunaanado barnaamijkeenaan maanta aynu ku guda jirno, haddii arrintii noocaasi tahay ay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo xabashadii iskaashanaya ay dhaqan ama caado qaldan bulshadan ku dhex beereen, caadadii dhaqankiina ay ilaa imika jirto, maxay tahay waad is leedahay waxa keliya ee laga gudbi kara? Waxaa tiri toobarad waa inaan dhalato. Toobaradu waxay u baahan tahay awood iyo cudud iyo ciidan bay u baahan tahay. Sidee markaa ciidanka iyo cududdaasi loo heli karaa oo dadka looga dhex saari karayaa waxaani uu gumaystaha dhex keena? Horta alxamdulilahi gadabursigu horta gadabursigu ma wuxuu isagu is yeelaya mise wax ilaahay yeelay? Ilaahay waxba ma yeelin.
وشرفي وبدي دول في عن موسي تاريخ موسي دني موسي حمال كنية كده العسي وحا عشيه يصير لو بيرى سمشي في الناس كا اللي جسار تاسينا وحا يكون إيمان يسافر كوري تورا تورا ده واحد العق هي حولة هي الدولة هي عين بأبانتها ما أنت كده بوسي ساق ما يلا تعرض كتير كتير شو قلنا ما وبك بدنيا عيسان حدو دونو وبك بدنيا حد المركا موح واي يا كونتن إنا موي والله هذا كونتن إنا الطريق ضدك كل ده لموي ما يفهمت تيم وليو تيم أنا والله هذا لعنت هي نقالها تنين قولي هيستال العق موي نقالنا موي ما يفهمت مرحبا يلا بلاو والله هيك gabagabadii aan bulshada ku daawanaysa ayro tv ka la socota aan qolqol joog iyo qolba joog aan safarkaani ma ka wali mareega ku joogo musabbixiyo kooxdiisa aqooyahan ka wali ku laran kuwa wali lacagta laga goolanayo ee la doonayo in musabbixin la tuso lacagta looga qaadanayo dadkaasi maxaad ugu baaqaysaa sidayse iyagu aad uga hadli karaysaa baahiyooga dhabta ee dhulkooga ka jira wallahi هل مشكلة جبتو؟ وتسكت درين بان نهيم كوا. وحنسى لكن إن أوجادهم حيين. ما بلشدة إن أجد جن إسومالية دونني. قيمة لا ذا. لكن وحوي نك ولال كها هذا دو كل بيو كوجمي سنين. إن دسكتشو تسوي. مركا نمكا إلى بحيل عقو جينية. dhorta lacagta masakiinta siyaan ba uga fiican ma fal ee waxan kulaa aan ahayn qolada u sheeganayaysan kuwaas way maadeerki iyagu in hal dhintaan haday toonaan laakiin ninka uu kor fadhiyo korka kaga taagan yahay oo 30 sanana aabihi dilay ee min kana lacag u geynaya dadaran ka waxan arkaa hadduu Professor Abdulsamad Ibrahim Nigeye.